يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى موائد جود مولاك اقرعي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤاشا اللغة العربية مكو الدين كرا شيخة ميا أسوق walaalka su'aalkan weydiinayo sheekh diidada waxaad nooga sheekaysay luqadaha iyo adiga barashadaada luqadaha xanuunkan ah inaad luqadda carabiga barato waxa quseeya oo ah inaad barato luqadda carabiga muxuu kugu dhici waayay maxaad u baran weysay luqadda carabiga maxaa kugu dhacay inoo sheeg bal inoo caday arintaas waana mahadsan tahay. su-aashu waxay leedahay xaqiiqatan arintu waa tacliiq ama tala soo jeedin. haddii aniga agteeda uu yahay jacayl aan u qabo barashada luqado kala duwan maxaad u baran weysay luqadda carabiga maxaa yeelay suurtagal iima aha inaan luqadda carabiga si furan uga hadlo waana xaqiiqo arintaas waa xaqiiqo maxaa yeelay aniga inaan ku hadlo luqadda carabiga si toosa ma awoodo laakiinse shaqadan awgeed waan gutay waajibkayga waa shaqada dacwada alla dartiisa sidee iigu suurtagelaynin inaan luqadda carabiga ku hadlo si furan waa qiso kale arintaas maxaa dhacay maxaa dadka aan carabta ahayn ay quraanka u akhri karaan oo ay u tartiibinayaan sida Cabdilbaasid Cabdisamad oo kale laakiinse ay suurtagal ugu ahayn in luqadda carabiga si toos uga hadlaan maxaa dhacay waa xilligeeda haddaad qof carab tahay oo su'aasha ay weydiinaya aniga waxaan ku dhahayaa adiga ayaa mas'uul ka ah arintaas laakiin arintani waa qiso ka duwan midda markii aan rabay inaan aado Mareykanka sanadkii 1977 ku dhawaad nafsadeeda ayaan ila hagaag luqadda cusub oo suurtagal ah inaad barato tani waa caadadeyda luqad cusub inaan barto ayaan jecelahay sida darteed waan fakaray Mareykanka waxay ku hadlaan English dadka Hindida ah waxay ku hadlaan sidoo kale English sida darteed waxaan iri waxa laga yaabaa xitaa dadka qaar carabta inaan halkaas ku arko carab Kirishtaana waan tagay waxaan soo iibsaday beebalka luqadda carabiga ku qoran carabiga ayaan bartay waxaan ka bartay beebalka waan idin sheegi doonaa intay faa'iidadeedu la eg tahay waan bartay Mareykanka ayaan aaday muxaadaro ayaan ka jeedinayay magaalooyin badan mar aan fasaxa barnaamijka ku jirnay dadka barnaamijkooda waxay isu tala jeediyeen inaan Canada u aadno dhamaadka isbuuca ee fasaxa waxaan ku iri dhimale waan aaday Canada halkaas ayay ii wadeen Hamilton ayay geeyeen marka halkaas aan joogo waxay u dhahan niyow muxaadaro qabatid waxaan iri dhimale waan qabanaynaa muxaadaro ayay ii qaban qaabiyeen howl weyn ayay igu qaban qaabiyeen sida kan oo kale oo ah jaamacadda Hamilton muxaadaradii markii aan dhameeyay qaybtii su'aalaha iyo jawaabaha arintaas waa dhaqankayga aan markasta caadada ka dhigto aniga waan jecelahay inaan su'aalihiina ka jawaabo anigu ma doonayo dadka inaan uga careysiiyo qaadashada waxa aan oranayo oo sidii fuliga aan cararo laakiin si fursad ayaan ku siinayaa si aad dagaalka ila gasho oo aad uga jawaabto waxaan ku oranayo sida darteed xilligii su'aal ayaa halkan ka imaanaysa mid kale halkaas ka imaanaysa mid kamid ah dadka su'aalaha ay weydiinayay luqadiisa ayaan ka gartay inuu yahay qof carab ah su'aashiisana waxaan ka gartay inuu ahaa Kirishtaan lahjadiisa luqadda Ingiriiska markuu ku hadlayay waxaan fahmay inuu qof carab ah yahay dabeecadda su'aashiisana waxaan ka ogaaday inuu yahay qof Kirishtaan su'aalihiisa ayaan ka jawaabay qof kale markuu hadana su'aalna weydiiyay isla kii ayaa soo noqday hadana su'aal kale waa isla shakhsigii oo mar kale ah ninkaas carabka ah inuu arinteeda ii daayo oo iga tago waa uu diiday asaga muslimiinta aad ayuu u jecel yahay laakiin arintaasi siima socon karto mar kasta markii muxaadaradii dhamaatay waa uu yimid ninkaasi inuu ila doodo ayuuna iigu yimid maba raba inuu iga tago oo arintaas ii daayo ilaa hadda way daba taagan yahay waa qof carabtana dabeecadooda waa dagaalyahanin sida darteed waan weydiiyay waxaan ku iri ma qof carab ah tahay wuxuu yiri haa waxaan ahay Kirishtaan ka socda Lebanon waxaan ku iri ma garanaysaa luqadda carabiga wuxuu yiri dabcan waa luqadeeda hooyo waxaan ku iri war iga tag riyaa soco ma bataqaanid luqadda carabiga arintaasna waxa ku magacaabi kartaan joodooga caqliga markii aan ahaa wiil yar oo dhalinyaro ah joodooga iyo feerka iyo musaaracada ayaan dheeli jiray ciyaari jiray haddana waxaan rabaa joodooga caqliga inaan si joogteeyo qasadka laga leeyahay ciyaarta joodooga waa inaad adeegsato awood qofka kula doodaya aad awood u adeegsato awoodiisana waad adeegsanaysaa kadibna waad ka hor imaanaysaa oo waad ka raynaysaa waa sidaas joodooga reer Japan waxay ku magacaabaan fanka joodooga sareeya
sidaa darteed waxaan adeegsanayaa joodooga caqliga ah. sidaa darteed waxaan ku idhi war iga tagaa arooriyaa hooy, adiga ma taqaanid luuqadda carabiga. macno kale ayaan u isticmaalayaa isaga. markaasuu ugu yidhi ma waxaad doonaysaa inaad ugu dhahdo inaad adigu taqaano luuqad aniga teyda ka khayr badan? markaamaa idhi maya wallaahi, aniga aad ayaan uga yaxyaxayaa runtii xaqiiqatan, anigu qof muslima ayaan ahay, laakiinse ma garanayo luuqadda carabiga. markaasuu igu yidhi haddaba hadalkaaga maxaad ka wadaa ma garanayo luuqadda carabiga ah? markaabaan ku idhi ma garanaysaa, adiga baybalkaad ku akhrinaysaa luuqadaada hooyo, luuqadda carabiga soo sidaa maaha? markaasuu yidhi haa sax. markaabaan ku idhi haddaba ma garanaysaa, adigu waxaad fahmaysaa si dhammaystiran waxa baybalku odhanayo wax ka soo horjeeda? markaasuu yidhi maxaa dhacay? markaabaan ku idhi adigu waad akhrinaysaa baybalkan, ma sinaysanaysid, laakiinse adigu waxaad u fahmaydaa inay waajib tahay inaad sinaysato. markaaba igu yidhi maxaa dhacay, aniga ma qof waalan baad ii malanaysaa, mas waxaad ii malanaysaa qof dadka hilibkooda cuno, maxaa dhacay? markaabaan ku idhi maya saas ulama jeedo, ha xanaaqin, waan kuu sheegi doonaa aragtidayda waan kuu sugayaa. arrintaasi waa waxa kugu dhacaya, adiga baybalkaad akhrinaysaa, waxa uu odhanayo wax ka duwan ayaadna fahmaysaa marka aad akhrinayso. markaaba igu yidhi maxaad ka wadaa? waxaan ku idhi yasuucul masiix, aniga hadda waxaan ku siinayaa maraajic ku saabsan baybalka. masiix ciisa calayhi salaam markuu aaday qolka sare oo ay qaadanayeen cuntadoodii ama cashadoodii ugu dambeeyay, dabcan ninkan uu garanayay waxa aan ka hadlayay si maskax ahaan ayuu u fahmayay. markuu aaday qolka sare oo ay cashada qaadanayeen, salbintiisii beenta aheed lagu andacooday ka hor waa uu u galay, wuxuu ku yidhi shalaamu calaykum. ayagoo arrintaasi ka hadlayay Yasuuc dhexdooda ayuu istaagay, wuxuu ku yidhi shalaamu calaykum. annagu waa sidaan carabi ku dhahno assalaamu calaykum. markii ku yidhi sidaas, dadka xawaariyiinta ahay cabsi ayay dareemeen. sidaa darteed waxaan ku idhi ma garanaysaa maxay cabsida u dareemeen? kan carabka kan yahuudka dabeecadooda markii macallinkooda u imaado hab ayay siiyaan oo waa ay soo dhoweeyaan, wayna dhudhunkadaan. waa sidaas caadadeena yahuud iyo carabay. laakiinse xawaariyiinta Yasuuc waa ay cabsanayeen. waa sidaas siduu leeyahay baybalku. sidaa darteed anigu waxaan doonayaa inaan ogaado maxay u cabsanayeen. waxa waajib ka ah korkooda inay ahaadaan dad faraxsan oo ay macallinkooda soo dhoweeyaan, laakiinse way cabsanayeen. ninkaasina waa uu garanayay baybalka. sidaa darteed waxa ugu yidhi waa ay cabsanayeen, sida uu noo sheegayo Gospel of Luke. maxaa yeele wuxuu u malaynayeen ruux, waa ay ka argagaxeen, waa ayna ka cabsadeen, waxayna u malaynayeen inay ruux fiiriyeen. run ahaantii jawaabta saxdaana waa sidaas. waxay u malaynayeen ruux iyo cifriid oo jin ah. arrintaas waa waxay aaminsanaayeen. sidaa darteed cabsi ayay dareemeen. haddaba waxaan weydiinayaa, ma ruux ayuu ku bilowday mase si qof cifriid ah oo kale? rabbigaaga Yasuuc ma cifriid ahaan ayuu ku bilowday, jin ahaan? markaabuu yidhi maya. waxaan ku yidhi haddaba maxay cifriid ugu maleeyeen isagoo cifriid ahaanna aan u muuqanin? markaas ninkii wuu wareeray. waxaan ku idhi waan ku kaalmaynayaa, haddaan kuu sheegayaa sababta. sidaad og tahayba xawaariyiinta Yasuuc waxay maqleen hadalka dadka in macallinkoodu la salbiyey oo la dilay. waxay dadka hadalladooda ka maqleen inuu dhintay oo ruuxdiisii ay baxday. dadka hadalladooda ayay ka maqleen inuu meyd yahay oo la duugay muddo 3 maalin ka hor ah. qof ay ka faaftay hadalladaas oo kale, markii dadku ay arkaan waa ay argagaxayaan. maxaa yeelay adigu waxaad u malaynaysaa inuu qabrigiisa ku jiro. markaad hortaada ka aragto isla waqtigaa, waxaa laga maarmaana inuu qof jin ah noqdo ama wax kale. sidaa darteed waa ay argagaxeen, waa ay cabsadeen. Yasuucna wuxuu rabay inuu cabsida ka bi'iyo. wuxuu ku yidhi unduruu yadaya wa rijlaya innii ana huwa. fiiriya gacmahayga iyo labadayda lugood. fiiriya labadayda gacmood iyo labadayda lugood, aniga waa aniga, waa Yasuuc. jussuunii wanduruu, ifiiriya oo ihubiya. fa ina aruuxa laysa lahu laxmun wa cidaam kamaa tarawna lii. ruuxdu ma lahan hilib iyo lafaba sidaad aniga ii jeedaan oo kale hadda. sidaa darteed haddii aniga aan lafo iyo hilib leeyahay, isla xaaladaasi ma ahi shabax ama cifriid jin ah ama ruux. macnahaasi maahan miyaa luuqadda carabiga? luuqadaada soo maaha. haddii ruuxdu aysan lahayn hilib iyo lafaba, anigana waxaan leeyahay hilib iyo lafo, isla xaaladaa ruux maahi, shabaxna maahi, cifriid iyo jinna maahi. soo sidaa maaha? markaa wuu yidhi sax. hadallo kale ayuu kugu sheegayaa Yasuuc, in jasadka iyo jirka aad arkaysaan uusan ahayn jir la dhex galay ama jir ruuxaani ah ama jir laga soo diray dadka dhintay dhexdooda. maxaa yeelay jirka ka soo dhexbaxa meeytada iyo dadka dhintay dhexdooda waa ruux. markaaba ugu yidhi yaa yidhi sidaas? waxaan ku idhi Yasuuc ayaa yidhi. xitaa booliska rasuulka waa uu yidhi. masaadir badan oo aan ka sheekeeyay ayaan u soo qaatay. luuqadda carabigan waan bartay, laakiin waa midda ku saabsan baybalka, taasoo baahideyda ku filan. waxaa jirta asbaabo kale xitaa oo keenaya inaan awoodano luuqadda carabiga ku hadlo, laakiin taasi waa qiso dheer. min fadlikum iga raalli ahaada marka, waqtigeena idinka dayaco ma rabo. يا نفس إن لم تظفري
تجزعي. يا نفس إن لم تظفري